odayaasha dhaqanka wax garad ka yimid ee gobol Karkar iyo kan degmada Qordho ayaa shir isugu yimid saaka kaasoo looga hadlay xaaladda amniga guud ahaan Puntland si gaar ah waxa ay diirada u saareen xiisada boosaas oo ka jawaabista shir ay odayaal kale ku qabteen magaalada Qardho kaasoo sheegeen in ay gudi beeleeda ka shaqeeyay arinta boosaas ay magacaabi doonaan odayaasha iyo wax garadka ayaa isku raacay in si wada jir ah amniga looga shaqeeyo sidoo kale la ixtiraamo dowladnimada iyo nidaamka lagu heshiiyay markii uu shirku soo dhamaaday waxaa si wada jir ah warbaahinta u lahadlay qaar ka mid ah ismada dhaqanka Puntland waxa ayna sheegeen midna waxay ahayd shalay shir lagu qabtay meesha la yiraahdo Qardho odayaal qabteen odayaashan hadda fadhiya odayaal aan ahayn ba qabtay habkii u dhigeen oo laga daawaday macdadkii baxay waxay kaliftay in la isu yimaado oo adkii markii la arkay habka uu dhigan yahay habka odayaashu u dhigeen waxaan lagu qasbanaaday inaannu ka bixino raali gelin laba arimood booga bixino mid aan u dhannahay oo aan la fagurey maahayn min habka loo dhigay oo qabaa'ilada dawladdu ma sheegan karo saasi ahayd wuxuu daaran yahay shir shalay la qabtay oo magaalada Qardho lagu qabtay odayaal gaar ah qabteen kagana hadlayeen arrimihii jiray oo boos ka jiray oo ognahay oo awalba inuu ka hadlo baaqyada ka diray iyo way si kala u dhigeen iyadoo ah arintaasi in laba beelood is hayso waxaan u sheegaynaa inaan laba beelood is hayn in ay ahayd dikriyada madaxweynuhu soo saaray oo xaq u leeyahay ciidanka BS ilaa shan sargaal baa isbedelay oo hadda maxamuud cismaan cabdullaahi u dameeyey mid walba madaxweyne magacraabay cabdullaahi yuusuf uu magacraabay ninkii uu horeeyay cadda uu magacraabay faroola uu magacraabay laba kale dameeyey asad iyo ninkii kale uu ku xigay aabihiis allahu naxariisto hadda ninka jooga maxamuud cabdulli baa uu magacraabay maanta siid cabdullaahi baa uu magacraabay aamiin cabdullaahi xaaji khayr mid walba xaq buu leeyahay inuu magacraabo marka waxaan leenahay agaasimaha hadda fadhiya Maxamuud Cabdullaahi Maxamuud Ismaan Cabdullaahi xilkaasi wanaagsan ha u tiriyo amarkaana ha qaato dawladda yuuna eed ku yeelan waa sargaal ummada dad badan u soo shaqeeyay waa sargaal la jecel yahay dalka xaq badan buu ku leeyahay waxa laga yaabaa meesha uu hadda joogo meel ka fiican in loo bedelo waxaan halkan isugu nimi arin shir oo shalay ka dhacday magaalada Qardho aan joogno shirkaas oo sidii ragii iga horeeyay sheegeen shir laga warqabay ama loo dhayay aan ahayn lagana hadlay arrin uu taal masiirka Puntland inaguna Puntland waxaanu ka nahay qabiil ka mid ah qabiilada Puntland degan taa waxaan leeyahay waxaan ku bixinaynaa raali gelin maadaama uu yahay maamul wada dhistay baarlamaan leh baarlamaanka madaxweynaha ku xigeen doorteen golo wasiir leh saraakiil leh ummada reer Puntland ay dhisatay muddo badan oo 2 sano ka badan soo dhisnaa anigu shirka shalay la sheegayo runtii maba maqalba oo saaka ay ugu horeysa waxaan see leeyahay nabad baa naas la nuugole isla markaa dowlad iyo waxaan leeyahay qabaa'il diirada anigu weligay Puntland kuma maqal in dhoweyd dowlad baa weligeed ka jiri jidhay qodobka koowaad waxaanu ka bixinaynaa arintaasu bacdamaanaan u dhammayn oo aanaan isku ogeyn oo aanaan raalli ka ahayn sheegashada Puntland laga sheegtay oo la yiri Cismaan Maxamuud bay u taalaa ee Puntland uma taal raalligelin baan marka koowaad ka bixinayna nama qabato ma oran karno Puntland nabadeeda iyo waxqabadkeeda iyo mas-uuliyadeeda wax ka dhaxeeya weeye wax shaqsi leeyahay maaha wax qolo leedahayna maaha wax cid gaara loogu garnaqaayana maaha anagu ma ogin qabaa'ilo dirirsan oo dagaal qabaa'il ka dhaxeeyo waxaan dareemi karaa arrimahanu arrimo siyaasadeed inay tahay arrimaha siyaasadeedna ciddii xilkeeda leh ama u xilsaaran waa cid la og yahay
in mas'uuliyadeeda waa mas'uuliyad maamul kuma soo noqon karaan qabaa'il iyo cidii lamid ah shalay waxa dhacay shir shirka dhacay shalay dadkii ka hadlay waxa kamid ah dadka aan isugu dhownahay oo qaarkood aniga odayaasha ii waxaan ka arkay facebook xabad kale maana socon haddaan shirkaa in yar dib u fiirsho wax alla wuxuu daarnaa iyo wax qiimaha uu ku fadhiyey haba yaraatii garan maayo bal meel ka dhacbuu ku ahaa magacii meesha lagaga dhawaaqay sababtu waxay tahay cismaan maxamuud saciid cabdullahi cismaan xamuud maaha maxamuud cismaan xamuud maaha nina waa madaxweynaha dowladda puntland nina waa taliyaha b s f maxamuud meesha wuxuu ku yimid gareetadii ninkii la oran jiray cabdullah aada cabdiweli saciid cabdullaahi waxaa doortay baarlamaankii puntland oo inagu aynu xulanay waa madaxweyneheni soo sidaa maa ma oran karnaa saciid cabdullaahi wixii digreeto uu soo qoray kulli khalad bay ahaa inaa ka noqdo saa ma oran karnaa qofkii xil rabaa sida cabdiyeedu xilka iska wadajinaya sharaf ku wadajinaya qofkii sharaf xumo raba oo beri lagu naynaasow waad isku dhajinaysaa xilka xilku waa meerta waa sax madaxweyne hadda waa laga hadla waa sax shan sanaan dooranay dastuuri baan ku dooranay waan ku aaminay waxaan leenahay madaxweynaha amarkiisa cid ka dabahadli kadhaa ma jidho sarkaal la bedelay iyo hawl kale iyo wax ay laga horuman karo ma aha amarka madaxweynaha waa in loo hogaansamo haddaan loo hogaansamin dawladda waa ma jidhona oran mayno ilaahay waa laga hadlay axaadiistana waa laga hadlay weliba arrintatan arrin taabanaysaa laga hadlay adiiculaaha wa adiicu rasuula oo ulolamri minkum ilaahayna adeeca baa la yidhi rasuulkiinana adeeca dadka madaxda iniyaana adeeca lama ogola sharca islaamku ma ogola inaad madaxweynahaaga iyo dadka amarka kuu leh oo amarka kuu haya inaad ka hortimaadid ma banaano sharca islaamka